مدحينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايه كرمير شغو كو قالا بحيي حرمها كيد كبية بلارينتا براغها لوقو تميي ايه حافظها مقالة ده هرقيسا مدارك عاسمة ده هرقيسا دسمها حرونتا محفظ كقرنكا ايه جمهورية الصومالي لان مدحينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي او اي وهليان حمنا كمي ده قولها وسير هذا برا السابق قبل كمرد جيح مايرك عاسمة ده هرقيسا iyo madax xilalka la duwan ka haya xukuumadda talada haysa ayaa kormeer shaqo ugu kor galay habsami u socodka adeegyada shaqo ee bulshada Soomaaliland ay u hayaan goobaha laga qotominayo baraagaha biyo qaybinta Hargeysa taasoo bulshadu ay baahi weyn u qabtay waxaana ku yaalan degmada Axmed Dagax ee caasimadda Hargeysa waxaana madasha madaxweynaha jamhuuriyadda ku qabilay marayaha wakaaladda biyaha Hargeysa محمد علي دارود iyo injineerada hawsha gacanta ku haya oo ka waramay mashruucan gabagabada ku dhow faa'iidada ku duugan mustaqbalka iyo maraaxilkii uu soo maray madaxweynintaas oo jeer buu shaqada soo kormeeray si uu isagu indhihiisa ugu arko shaqada socota marka maanta inaad halkan u timitay inaga oo joognaa arrin muhiim ah oo ah barkadii ugu dambeysay qorshaha biyaha Hargeysa hadda socda dhameystirkeedii ma aha dhagax dhigeed dhameystirkeedii madaxweynada halkan u timitay ay noqonaysaa mashruucan afarti barkadood ku jiray ku kala taasana afarta degmey magaalada taan libaax oo horo soo dhamaatay maxamuud haybo horo soo dhamaatay axmed dagax iyo tii dhexe magaalada iyo noo dhamaatay turaan waxa 166 km oo bayba 174 dhamaatay 19 bay noo dhiman madaxweynada in saanu sheegno mashruuci yar ay ka horeeyay shirkadda Coca-Cola Africa Foundation naga taageertay waa dhamaaday madaxweynu waa ilaahay mahadi mashruucyada caynkan ee waaweyn waxay ku hirgalaan nidaam dowliyo si sax ah u shaqeynaya oo ilaalinaya wixii heshiiska lagu ahaa October 2022 aad madaxweyne xariiq ka jirtay kadib ay bulshada farabadan oo inta cusub ee kala tahay system ku soo biirtay maanta ay tahay 15,000 guri dhalinyaro 20 jir oo habliyeena walaa uligood gurigooda qasabad ku arag ay markii koobaad gurigooda qasabad ku arkeen biyood oo runtii Hargeysa wax badan ka beddeshay haday noqoto dhaqaalaha dadka jeebkooda ku haraya ee booyadii ay ibsan jireen ka soo haraya iyo hadii ay noqoto biyaheen oo si joogta caafimaadkooda loo ilaaliyo madaxweyne oo mashruucani oo ay maalgelisay dawladda Jarmalku waxa uu bilaabmay sanadkii 2018 ka dambeeyay markii uu horeeyay wuxuu soo gaaray 77% inay dhameystirto shirkadii Jarmalka hay'ada gacanta ku haysay shirkadda Chinese-ka waa dhameystiraysa marka mashruuca 30% ka harsanaa oo u badnaa pipeline-ka Rashadteska barkadaha dhameystirkooda iyo kaalmaha biyaha ay dadku ka dhaansadaan waxaan sugnaabo waxa weeye mashruucaas inuu dhameystirmo oo magaalada biyaha magaalada Hargeysa ay biyuhuuda gaaraan waxa la gaarsiiyay 15,000 oo guri ayaa biyaha la gaarsiiyay oo ku kordhay intii hore ee biyaha heli jirtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo kormeeskiisa shaqo ku gudda jira ayaa tagay xarunta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport si uu ugu kurgalo adeegyada shaqo ee uu madaarkani bulshada u hayo waxaanu madaxweynuhu markuu halka gaaray uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland qaybtooda garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo koox ka mid ah ciidankii booliska ee ka hawlgalay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan ayaa si qoto dheer u sharaxay adeegyada iyo dhismayaasha lagu soo kordhiyay madaarka iyo waxyaabaha uu ku guuleystay ee shaqadiisu tahay si uu la jaanqaado madaarada dhigiisa ah ee ku yaalla madaqadan iyo guud ahaan badunida waxaanu madaxweynuhu goob u istaagay qaybaha kala duwan ee madaarka ee adeegyada u qabta bulshada Soomaaliland ee dalka ka dhoofaya iyo kuwooda ka soo degaya intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa booqday dhismaha sarta sare ka kooban ee ku yaalla xudunta caasimadda Hargeysa ee loo bineynayo xarunta lagu ururinayo kaydka iyo suuyaalka taariikhda bulshada Soomaaliland ee madxafka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaad ku dhow waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda u sharaxay dhismahan hawshiisa agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cali Bire shacabka Soomaaliland ee ku sugnaa bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa dareen wadaninimo ku qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo kormeerayay xarumaha dowladda qaarkood oo bixiya adeegyo muhiim u ah bulshada Soomaaliland dadkaas oo wajiyadooda laga dheehanayay farxad wadaninimo ridwaan cadiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland bartamaha caasimadda Hargeysa